كمدة أيام مقدسة صو جاري وحنا كمدة ضد كصو جاري مدعونا أمام الكابون تلان عبدولي محمد علي قاس ساسو كله روحه هل كان وصلنا سيدكين إن هلي زحمنا أمام الجبل ده وجانوا وكمدة هم دحونا هرشبيل عبدي حس ونكل إلى ذو عبدولي محمد علي قاس هي كصو دقيقة كيدن بين منطقة جد عالمية أذن عبدول إسمان أذن عد مجال ذو مقدسة وحنا هل كان سكوسو دويي وزيرك وزارة دارمها قدها حكومة دفتر الكاها سوماليا عبد فارح جوحا حلبانو يسياسين لبضا قوله أقل كسرية أقل كهوزا كاترسان وبنتل عنكسو جيدا ياسيدو كراكمي ذاتكي إيربورك وغورتك إيسودو يهي ديكسور غاس عبدولي محمد علي غاس وحل السعودي عيدا غارة وإستاف وهاو يسيقل علينا يكوباس وقرونك كسور راعي وبنتل عنك ليميت وحنا عاو كله ينين قصري وكدقيها مقالة المقدشة oo guriga uu ka dagayay magaalada Muqdisho taas oo hadalaynta ugu weynay baraha bulshada ay ku kulmaan caawa noqotay waxyaabaha laga hadli doono biri iyo saacadaha kale ee soo aadanba kulanka waxa kamida in madaxda maamul goboleedyada aanay ka qayb galin shirka ka dhici doona magaalada London bisha May ee soo socota kulankaas oo looga hadli doono arrimaha Soomaaliya waxa ka qayb gali doona xubno ka socda dawladda dhexe ee Soomaaliya oo kaliya balse waxa jiri doona kulamo madaxda dawladda ee wafdiga ah ee London u dirsan doonto ee la yeelan doonan madaxda maamul goboleedyada talana ay ku yeelan doonan waxyaabaha ay dawladda la hortagi doonto shirka bisha May ka dhici doona UK sidoo kale xogeysha idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada laga la hadli doono heshiisada caalamiga oo ay la galayaan dawladaha kale ee dalka Soomaaliya xiriirka dhow la leh iyo arrimaha ciidanka in dawladda dhexe ee Soomaaliya loo madaxbannaanay iyo amniga guud ee dalka Soomaaliya qodobadaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxda dawladda Soomaaliya kulanka ugu yireen hoggaamiyasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya lagu soo hadal qaadi doono waxa si adag looga hadli doona arrinta ciidamada Soomaaliya oo la qalabeyn doono isla markaana dawladdu ay ku rajo weyntahay in laga saaro talada maamul goboleedyada ay ku leeyihiin ciidamada Soomaaliya oo ay dawladda dhexe ee Soomaaliya iyada ay maamusho heshiisada caalamiga ah ee dawladaha kale ee la galayaan maamul goboleedyada inay joojiyaan iyo in aysan ka qayb galin shirarka caalamiga ah ee Soomaaliya looga hadlayo oo ay baxaan oo kaliya madaxda dawladda halka ay weydmato.